مامول كبوت لان ايا ديگانه ده كما منوعضي ورر كال ساعدونا بالحق يظهر الشيكتي اني شرعيق لاتيك سنيسو عدي قعان سيسا سدو فافاين تاوركا سي مقالة ده قره وكاسو دري ورياه يغا ايوب عبدكرين نظارة gudoomiyaha gobolka Nugaal Umar Cabdullaahi Farweyn oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garoowe waxa uu sheegay in gobolka Nugaal laga mamnuucay urdiimaadka saaciduna bil xaq isla markaana waxa uu amar ku bixiyay in talaabo degdeg ah laga qaado shakhsiyaadka ku jiray xarumaha laga taageero urdiimaadkaasi gudoomiyaha oo dhinac fadhiyan taliyaha la dagaalanka argagixisada General Muhiiddin Ahmed Muuse iyo gudoomiyaha maxkamada ciidanka qalabka sida Cabdi Fataax Haaji Aadan ayaa sheegay in go'aankani lala socodsiinayo dhammaan hay'adaha amniga Puntland iyo qaybaha kala duwan ee xukuumadda halkan waxa soo yimi shir ballaaran oo heer gobol iyo heer qaran labadaba isugu jira shirkaas oo laga hadlayo xaaladda Soomaaliya oo dhan ku soo korortay gaar ahaan Puntland gaar ahaan caasimadda ee gobolka Nugaal ku taliska ciidanka booliska gobolka Nugaal ku taliyaha la dagaalanka argagixisada dawladda Puntland ku dhammaan hay'adaha amniga heer gobol og wasaaradda amniga iyo DDR-ta og wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose iyo horumarinta reer miyiga og madaxtooyada dawladda Puntland ujeeddo mamnuucis burcadiimeed waxaa gobolka Nugaal laga mamnuucay ururdiimeedka takfiir iyo kan hadda la magacbaxay asaadiquuna bilxaq laakiin annagu aan u naqaan alsaariquuna bilxaq kuwii xaq xaday oo meelo ka mid ah Soomaaliya laga dhawaaqay horey waxaa Puntland dagaal ugu la jirtay ururada la midka ah sida Daacish iyo Al-Shabaab oo annagu aan u naqaan dhammaantood burcadiimeed alsaariquuna bilxaq wuxuu ka mid noqonayaa burcadiimeedka Puntland dagaal kula jirtay sida kuwii hore oo hadda soo korortay ugu dambeyntii waxaa dadka shacabka ah laga codsanayaa in la shaqeeyaan ciidamada ammaanka soona sheegaan meelaha ay ku dhawaalaysanayaan ururadaas takfiirka iyo kuwa la magacbaxay saadicuna bilxaq laakiin magacooda runtahay uu yahay saariquuna bilxaq inay soo sheegaan ciidamada ammaanka ee heer gobol oo hadda halka fadhiya iyo taliyaha la dagaalanka argagixisadana waxaa la farayaa dhammaan nimanka in la soo qabto sharciyana la horkeeno taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland General Muhiiddin Ahmed Muuse ayaa dhankiisa ka codsaday dadweynaha gobolka Nugaal inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ayna soo sheegaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan shakhsiyaadkaasi ururka cusub sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada amniga ee heer gobol ay amar ku qabaan soo qabashada shakhsiyaadkaasi oo ay horkeenaan sharciga Puntland meel kasto ay ka joogaan in la qabto weey waayo xaqi bay xadeen dad islaam ah oo intaas oo qarni islaam ah ayay saaka gaala ku sheegeen oo yiraahdeen kulligii noo imaada wax weey haddana shahaadada inay qabanayna waa fidno weey fidno fidnadana in la damiyaal rabo waxa lagu damin karaa in wax lagaga qabto gacan wax lagaga qabto waayo ninkay yiri saaka kulligii gaalaatay iyo ninka yiri ninka masaajidka ku jira baan dilayaa oo dhiiggiisa banaystay isku mid wey waxa weeye arrimaha haddii la idmo waxbaynu ka qabanaynaa isbedelna waa in laga muujiyaa oo wax degdega laga muujiyaa hay-adaha taageeray iyo meelaha taageeray iyo jaamacada taageeray baa jira dhammaan waxbaa laga qabanayaa haddii ilaahay idmo ciidamadu meel kasto ay joogaan goboladana waa inay wax ka qabtaan annaguna haddii ilaahay idmo Puntland haddaanu nahay waxaanu rajaynaynaa ciidamada amniga inay ka hawlgalaan war degdegana ka keenaan bismillaahi raxmaani raxiim urdiimeedkan cusub oo lagaga dhawaaqay dalka Masar waxaa bishii hore ee sanadkan laga hirgeliyay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garoowe iyadoona culimada Soomaaliyeed ay ka hadleen khatarta ururkaasi Ayub Cabdikareen Cali Soomaali Cable TV Garoowe